inaad amar ku taaglayn iyo torture wax aad ku samaysid oo online ah, inaad dhahdo amarkayga qaado ama waxaan ku dhaho samee. Waxaan si daraa adoo nin weyn oo Soomaaliyeed ah oo cunug yaraad dhali karto, horta inaad dhibaatayso ama aad ilaa heerkaa la gaadho waa nasiib darro, taasna raganimo maaha. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Asxaabii soo dhawaada, midda kale waxaa idin sheegayaa janalka like-ta share-ka waxba yaa laga hilmaamin. Baalkan waxaan rabnaa inaan 100 ka dhaafsiino si dhaqso ah. Asxaabay, maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo laba arrin. Labadaas arrin marka ayaan dhowitoona waa ogeydeen. Arrintii Sharma Boy laba fiidiyo horaa kasoo sameeyey waan ka hadalnay, laakiinse haddana mid kalaa soo kordhay, waa laga soo tegay batii hore. Asxaabay, marka taa aan arkay oo shalay toola soo baxday waxa waaye Khadarkeyo. Ninkii Khadarkeyo ahaa baa haddana sheekadii lagu soo daray. Aniga marka sheekadan horta zaa'id ayay noqotay, way badbadatay. Dhinac kale weji kalena inay yeelato ayay u badan tahay oo aan u arkaa. Laakiinse annaka meesha waxaan taagnay waxa waaye ciyaalkan fanaaniinta ah iyo dadkan waaweyn isma la eka inay isdhaafaan handadaada iyo dhibaatada lagu hayo dadkan in laga dhaafo. Okay, marka maxaa soo kordhay? Horta dhibaatadii lagu hayay Sharma way muuqatay oo wax dadka dhan ka hadlayeen oo laga xumaabay ahayd. Hase ahaatee kow, sheekada marka uu soo galayay walaalkay Shiino Culay oo ahaa oday Soomaaliyeed aan u naqaanay oo inta badanna siyaasadda iyo waxaa ku mashquulsanaa ka hadlayay, Shiino Dorad Fidiyogu soo qaatay wuxuu yidhi Sharma iyo Daahir anaa kala dhex galay, arrintoodna way dhammaatay, ma xuba waa wax wanaagsan. Laakiinse weji ahaan hadalkiisa marka la fiiriyey, Daahir mid celiyeyn ma ahayn. Qaladkuna meesha ka yimid waan garan karnaa, waa dareemi karnaa. Shiino markaas oday Soomaaliyeed uu ahaa, nin lagu tashtuu ahaa, laakiinse hadda odaynimadii waa ka qaadanaa, maxaa yeelay hadda wuxuu la soo baxaa wax walba ka daran. Dorad Culay marka uu hadalkaa dhahayay, marka uu videogaas Sharma Boyna uu kasoo daba hadlu dhahay, wax wada hadala iyo dhexdhexaad nala geliyay ma jirin. Shiino markaas inuu runta ka hadla ahayd uu saaxiibkiisna runta u sheego, Sharmana runta u sheego, qaladka lagu waday in cunugaas uu ka qabtay ahayd, balse saaxiibkiis kama qaban, nin dhexdhexaad iska dhigay, dhinacna wuu u badnaa. Odaynimadii Soomaaliyeed waa kala laabanaan taaganahay. Waxaa soo raacday marka Dorad Culay markuu saa sameeyey, shalay marka videogu soo geliyey oo hadalkiisii Dorad Culay jabinaya uu meesha kusoo daray Khadarkeyo. Shiino marka Khadarkeyo maxaa ku geynayaa meesha taalla? Khadarkeyo waa nin dhalinyara, waa nin fanaano fiican, waa nin Soomaaliyeed, fanaanimadiisa aad baa loo jecel yahay. Maxay tahay dhibka uu sameeyey ama uu adiga shaqsiyan kugu sameeyey oo u daba socotaa? Midda kale, Daahir markii uu Dorad Culay kale wiilkan dhibaatada ku waday, dhexdhexaad na umaadan soo gelin, si fiican waxba uga maadan qaban, hadal beenna waad kasoo sheegtay. Haddaba meesha hadda waxa taalla waxay tahay Khadarkeyo ninkaas waa nin dhalinyara, waa nin Soomaaliyeed, waa nin walaalkaay, waa nin adeer u tahay. Intaas ka badan maxaa raadinaysaa? Bixis isagaa iskale, waxbaan ka qabanna ama waxbaan ku xumaynana meeshaan wax dhaha ma jirto. Qof walba isagaa shaqaysta, arsaqdiisa ilaahay u doonto, qof walba wuxuu shaqaysto ayuu helayaa. Marka tii horaan la yaabanayn oo la dhahayay cunugii Sharma meel u galala, meel uu ka baxala, haddan tan haddii lagu soo daro waa mid daran, waxa la qaadan karo. Marka dee nimankiinan odayaasha ah ee waaweyn, wiilasha yar faraha ka qaada, aa ku daba dhegantihiin, aa iska daba laalaadseen oo idinka shaqaysan la. Midda kale, tan labaad aan rabo inaan ka hadlo waxay tahay Sharma Boy generalkiisa maalinta uu gelinayay private-ka uu geliyey, haddaan private-ka uu kasoo bixiyey wixiisina banaanka usoo dhigtay. Okay, video kale aan arkay oo ninkii odayga ahaa uu soo bixiyey uu leeyahay 3 haysood mise 4 haysood miya? Aawe,
sawirkeedna uu soo calaamadeeyey oo u gowaabin geliyey. Taas macnaheedu waxay noqonaysaa, marka aan idin sheego dadkiinan fanaaniinta ah heesa, marka aad heesihiina samaysataan ee duubataan, wixiin waxay idinku badbaadayaan raydiskii haddaad iska leedihiin idinka ood heestii samaysateen ama aad gadateen. Simbal waxaad samaysaan heesihiina intaydaan social media soo gelin, lacag yar baa laga bixinayaa, waa $15 iyo wax ka yar. Gata kambaniya ku shaqalaa jira, wixiina online protection hala idinku sameeyo. Hadhow talo qof idinku soo qabsan kara oo wixiini inta uu idinkoon ogeyn uu rajista gareeyey iska dhigay inuu isagu leeyahay. Hadhow toole marka aad qabsataanna wixii idinkala bixi karo dhihi kara anaa iskalo raytiskeeda leh waa dhibaato. Wixiina kow marka horeba aad samaysataan copyright gashta, magaciina ku rajista garaysta, waa wax simbal ah. Haddii aad marka intaas samaysid ood waxaagii rajista garaysata, hadhow toole qof kuu qabsan kara ma lahan, waxaagii adaa iskale, cid kuugu imaan karta ma jirto. Waxaa quseysaa sharmu quseysaa qadarkeeyo iyo fanaan walba oo markaas yar oo wixiisa isagu samaysta oo la soo baxay. Waxaaga marka hore copyright ama online protection waxa la dhaho, digital online protection waxa la dhaho, register gareyso, waxaaga xarayso, magacaaga, lacagta bixi. Copyright protection baa lagu samaynayaa. Copyright protection kaas marka wuxuu kaa ilaalinayaa heestaadii hadhow toole cid kale ma dhihi karto ana kaa iskale ama ma lagu qabsan karo oo ku yaala oo aanan cidna kuu qabsan karayn, cidna aysan kugu dacwoyi karayn. Jurnalkana qofku markuu isagu jurnal iska leeyahay, intuu qof iska yimaado ama uu ku dacweeyo ama wax kuu sameeyo, waxaad adigu xaq u leedahay ood samaysatay oo shaqadaadii oo hard workingkaagii aad kusoo dhihi darto qofna intuu kugu dacweeyo ma kaa xeri karo waxba oo ma lagu samayn karo. Marka dhalinyaradiinan fanaaniinta ah hadda sida qadarkeyga waa laga qaldan yahay wixiisa in lasoo galo afaariisa, sharma boy aadaa loo qaldanaa, way dhacday. Haddana waxaan maqlay xitaa in la dhahay sharma boy magaalada wixii jooga dhan anaa abti oo anaa adeer oo anaa kanu ah, dhibaata haddii kusoo gaartana yacni anaa ka mas-uulay noqonaysaa taas. Waxaan nasiib daraa adoo nin weyn oo Soomaaliyeed ah oo cunug yaraad dhali karto ota inaad dhibaatayso ama aad ilaa heerkaa la gaadho waa nasiib darro, taasna ragannimo maaha. Ninka ragga waxaa lagu yaqaanaa inuu generationada ka yaryar oo laba generation saddex generation baaba hadda laga sii yaryahay ama afar generation, wixii ka yar inaad gacan qabatood wanaagga iyo walaaltinimada iyo soomaalinimadu waxay tahay aad tustid shaqadiisa iyo wuxuu wata qofkaas oo hobbigiisa ahna inaad ku garab gashay ahayd inaad maanta ilmo yar oo aad dhali kartaan ama adeera tiin ama aad waweyntiin in midba mid farq iska laalaadiyo waa wax qalad ah. Waxaasna waxaan rajaynayaa haddii aysan iyagu dee duqnimada intaas leeg aysan kasoo laabanayn, de kulli soomaali wuu usoo jeedaa, waa la arki doona. Mid kale halkan waxaan rabaa inaan nin ka hadlo, halkan aan ka salaamo Captain Ayub. Ayubow, adiga maahan aabbahana maahan ilaa iyo awoogaa ma ujeedaa ayaa garta goyn jiray. Waa nin garyaqaanaa tahay, dhowr jeer fidiyodaada waa daawaday. Wallahi ayaa ku dhaartay been makuu ugu ammaanayay, laakiinse ninka gartiisa yaqaana gartiisa qaata wanaagna ka taliya xumaanna aan cid ku aadin. Ninkaasaa nin raga ah. Raganimiyo geesinimo maaha inaad dadka handado, inaad qof aan waxba kaa galabsan oon waxba kugu samayn, inaad amar ku taaglan iyo torture wax aad ku samaysid oo online ah, inaad dhahdo amarkayga qaado ama waxaan ku dhaho samee samee, taas wax la qaata maahna adduunka. Qof walba isaga choice-kiisa iskale wuxuu qabsanayo iyo wuxuu ka shaqeynayo iyo wuxuu noqonayo. Marka Captain Ayubow, aad baan ku salaamayaa, waana kaaga mahad celinaynaa wanaagga iyo sharafta aad samaysid, garta sidaa u qaadid, siisaad u goysid. Dad badan oo odaynimo Soomaaliyeed sheeganayaa meesha ku baaba'ay, ku ciloobay ciyaal kale, iyaguna farq iska laalaadiyey oo anagoo tii hore la yaaban baa tukaan la keenaa la. Raganimadu waa taas, inuu qofku gartiisa qaato, gartana gooyo, wanaaggana u qaato. Haddii aad beenta iga moodaysaan, matalan tusaale ahaan waxaan ku siinayaa Captain Ayub kale, hadda generalkiisa wuxuu ka hadlaa inta badan waa siyaasadda. Captain Ayubna haddaan fiirino meesha uu kasoo jeedo waa garan karnaa, iyo gobolka uu kasoo jeedo, iyo dadka uu kasoo jeedo, iyadoo ay sidaas tahay
ايوه هذا نوح السمايا الصومالي لماذا ايه وناج ايه الدول لماذا وح ايه تهي ايوه تاجرة نكان المادر عن هما قرب كيو سكوبيجا عن هما سكوميلا كسر جنا نما كاس مدوه وكر بشارون تونا وش يجا حمان تونا مالو البصر ديجا انت اسمح البصر ديجا قبيل مرة ايه وناج ايه دول لماذا الصوماليات ايه الصومالي لماذا ايوه انت كل جاري وعما كان ده هايو إلا أوجي سبق قرشت جرجر سكس كناف أبي سكس كناف أبي سكناف إلا أوجي أي قرشت قاعد جر قرشت جونجري رجعني ما ضوعتاس منك أنتو سقبيل إيه ولا لو حكوا فيرين دنت جو كوات إيه مهم كأه إنه فيري دنت سجار كأه وسفيرين أما مت المادر نمو أكو حق لنا هاي نيو كابتن أيوب واحد كله يمات كبعد قدس وماليات بتهاي سلام بكو تاني والله أصحابي مسكو سبنا فيديو جينا أنت أصلا كهرينا لكن واحد رجينا يا لأن يرد عن الصومالي جوكت علم حيرير أه إن لقى هرب وحق بنكوش شيء يا يوح بنكوش شيء جنا يا إن لجوجي قف نقط حكم قبص إلى بلا نهاية قف نقف وليها كم قاعدة كرو يعني ماشي حال كم إنك تيجي سان أونلاين إسبارة إنك تلاقي ماشي سبارو حي أركز إني جد لا دكتور لكن استوى حين قلنا سبارو أونلاين أه وحق دك كي وحلو بعض أيو لو حلو أي تاس وح صعنا يا ما هن مرك إلا حشودا ونحسن عروت الشقي سنة سيف أنا أنت أنا هلاجها روي حلو دقيه هو شو ده هو تان قفلوا بنا دم تاع رع إن دك كل دباتين وح وح عروي مو ونحسنه مرك أصحابي فيديو جينا أنت سأيان كسو أفترينا ما أنت وح كلا كمان لكنه إن أنا حتى شخصيا أنا قف أفلقات ديو مجعلي يعني هذا كان رايح تعداد قاركين أي قلب أركان يقرر عليه هذا يعني أنا مر البحث لها وناق يدت كان وين هي ولا لها وحش شيء قلب كوتوس دت كان كلا إلمها الله يقل دي هنا قرتو دسي مرك فيديو جينا ما أنت أنت سأيل وجي أصحابي واحد كجيت قال دكتور إذا كنا أصحاب تداون سأي واحد كرت جينا يا كومنت جينا كوسو قرتان أدي يحيي الناس حسين يحيي يدخل ضم إذنكم ودريمي كرتان أنك واحد كان لنا مستقبل كده كا يانج جنريشن كاس هذا سوق عاي وده كا بحي رام بقى قبطان لكن سدد وح كمان عاي وعن وبلش يكون حرنت ولا داون عاي أه مرك أيقون بمونا جود كار لا يا أنا مرك سنين قبل أود أفرعك وتغيرين فيديو جينا مرك هالكاس سوق بجيب سنا أصحابي وحاسكوا جنا هاي نبضي يباي.